ogu xabtaa ummadi ku hor u martaa afkaarta wanaagsan iyo aqoonto laysu huro nabada daawadayaal ee kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno gudoomiyaha jahliyadda soomaalida magaalada vulda ama somali community vulda ferain jaamac xandule oo kadib munaasabadii lagu daahfurayey communitygan soomaaliyeed ama bulshadan soomaaliyeed ku midowday magacan aan idiin sheegay aanu waraysi kula yeelanay ee hoyga uu ka degan yahay magaalada fulda jaamac kusoo dhawow telefishinka caalamiga sab t v bal hadda waxaad nooga warbixisaa ugu horeyn magaalada fulda iyo bulshada soomaaliyeed ku dhaqan xaaladooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ku dhaqan soomaali aada fara badan runtii. Soomaalidii hore iyo soomaalidii dambe ayaa halkan ku dhaqan, dadku aada bay u badan yihiin, marba marka si dambaysana way soo badanayaan. Marka kolley waxa weeyaan ugu muhiimsani waxa weeyaan maadaama soomaalidii soo badatay unay baahan yihiin waxyaaba fara badan oo aan hal qof lagu qaban karin, laakiin lagu qaban karo iyada oo waxa weeyaan markaa laysku dhan yahay oo waxa weeye jaaliyad oo kale ah. Kolley taas waxay kalifaysaa in ummadda soomaaliyeed halkan ku nooli ay hadday isla fahanto ay unionka ay wax ku wada qabsan karto. Marka wata keliya tole nagu dhalisay maanta in aanu waxa weeye hawsha iyada ah aanu gallo muddi soo jiita, mise runtii waanu aragnay baahiyo fara badan oo aada u badan runtii oo loo baahan yahay inaanu wadajir wax u qabanno, se laakiin aan hal qof aan waxba ku qaban karayn. Ka community ahaan ama ka jahliyad ahaan ee dadka magaaladan ku dhaqan iyo hareeraheeda, maadaama magaaladan ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Heesan, baahideedana loo baahan yahay in laysu yimaado, goormay fikirkanidi ku dhashay inaad ururkan samayseen? Ma jiraanse ururo kale oo hore u jiray oo magaalada ka jira, maadaama oo dadka aada sheegtay tirada leh ama dadkii maanta ee kulankii kasoo qayb galay iyo in kulli howlo lahayd oo aan kasoo qayb geli karin ba ay magaaladana degay? Runtii haa, way jirtaa jaaliyad ka dhisan fulda laftirkeeda. Waan u mahad celinayaa, runtii waa jaaliyad aad wanaagsan. Laakiin kulli waxay u baahan tahay waxa weeyaan jaaliyad haddii ay ugumayso, sababta waxa weeyaan ay ku ugumaysana way u baahantahay. Jaaliyadda maanta aanu halkan ka aasaasnay ee ka jirta muddo imaka waxa weeyaan hal sana ayaanu hawsheeda ku guda jirnay. Sababihii nagu dhaliyay inay jaaliyaddan aasaasantana waxaa ka mid ah waxaanu eegnay caruurtayada yarareed, caruur baa halkan ku dhalanaysa. Caruurtii waxa weeyaan luuqadoodii, diintoodii, bulshadu soomaalideheeda isdhexgeli lahayd intii oo inta badan aad mooto inaanay jirin meela laiskugu yimaado oo arrimaha lagu fuliyo. Waxaa ka mid oo kale waxa weeyaan qofkii soomaaliga hama markuu dhinto xageele waxa weeye waxaa loo daba fadhiistaa faraayna kale oo ka jira waxa weeye fulda, oo tusaale ahaan waxa weeye turkiga oo kale masaajidada. Laakiin waan si tusna waxa ka qurux badnaan lahayd baan nidhi inagu u wada jirna in aynu wax wada samaysano, meydkeennana wada aasanno. Taasoo kale ka mid a waxaa ka mid ah annaga laftirkaygii baa nabar hayninba meel aanu iskugu nimaadno, wax bal ummaddii soomaaliyeed magaceedii matali kara oo la odhan karo waxa weeyaan dee meel uun loogu soo hagaagi karo. Imika sidaygu maqaalaanba waxa weeyaan warbixin badan helayo ummad soomaaliyeed baa jirta oo fulda maaha, laakiin wixii ka baxsan tusaalaha magaalooyinka waaweyn ee jarmalka oo kale waxaa jirta waxa weeyaan qof dhimanaya Soomaaliya, dhakhtarka ku dhimanaya, laakiin muddo
muddo kadib la soo ogaanayo hadii ay jaaliyad isku xidhan amba jaaliyada jiri lahayd f marka dhintaa la ogaan lahaa taas probleemahaasoo dhan baa jira marka waxay u aasaasantay kulli waxyaabahaasoo midhan baa ka mid a waana howlaan ugu muhiimsanaan se leenahay step step waxaliya marka laga tago in bulshada soomaaliyeed magaalooyinka kale ku dhaqani ay ururada sidan oo kale samaystaan ama communityga noocan oo kale aya ay inta badan halkudhigooda ka dhigtaan caruur ama community in bulsho isku dhammaystiran la helo waxaa jira da'yarta jarmalka joogta ee soo gashay in qaarkood ay nolosha ka dhacaan sida magaalooyinka waaweyn xaqiiqdii ma saxayo magaaladan daarmishtaad laakiin magaalooyinka waaweyn ee muxuu ahaayee dalka in la arkayo dhallinyaro soomaaliyeed oo nolosha ka dhacday oo daroogada yiibanaysa arrimaha inaad wacyigelin ka samaysaan si aan maadaama magaaladiinu ay nadiif ka tahay si aan usoo gaadhin imanka magaalooyinka jaarkiina oo dhan waxaa laga yaaba in kiisaskaas laga soo helayo oo meelaha qaar laga cabsoonayo in gaang iska dilaacdo maxaa idinka qorshaysan arrimahaasi isdhexgalka ah iyo in dhallinyarada laga fogeeyo inay balwadaha iyo maandooriyaasha ku dhex miraan horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin fulda dad badan baa ku nool aada bay u badan yihin runtii laakiin intaa ku nooli waxa weeye maanta waxay kaga wanaagsan yihiin soomaalida kale magaalooyin kale ku nool magaalooyinka waaweyn ku nool runtii soomaalidan balwad xataa haddii jirtaba wax soo shacab aha maaha wada sharaf leh karaamo leh cisi leh sharafnimadooda ilaashada sidaa awgeed waxaanu ka fikirnay in ay taasoo annaga saameyn ugu yeelato haddii bulsha meel ku nooshahay oo ay haga hesho hagi waa ummad isku duuban oo jidka wanaagsan tusa dadka waxway qalloocdaan laakiin dadku waxay u dadaalaan oo u tartamaan in ay wanaagga wada sameeyaan laakiin hadday bulsho waxa weeye ay meel iskugu timaado oo aanay iska warhaynin kulliga daloolladooduna way bataan sidaa awgeed annagu waxaanu istusnay in aanay waxaas annaga xaggayga nagu soo baahayn ee aanu tusno inaanu wax qaban karno aanu ka hortegi karno dadkaygana baraarujin karno waxa weeyaan umana malaynayo fulde cid ku nooloo maanta waxaa isticmaasha mana arag iyagoo meelaha u taagtaagan oo isticmaala laakiin haddana hadday inkays timaado dee waxa weye wixiisi aan uga sii hortagno ayaanu taas kulli programkayga ku jirtaa iyo hawshayada dalka jarmalka markaynu eegno waxaa ka jira feeraayno badan ama ururo badan oo isdiiwaangeliyey dowladda iska diiwaangeliyey xaqiiqdii marka laga hadlayo ururaduna haddii aanay dallaayad samaysan ama dallad weyno midaysa aanay samaysan wax macnaha ma sameeyaan ma isla soo qaadeen communityo badan baa maanta kala soo qayb galay xafladii daafurka sida communityga castle oo community aada u ballaaran magaalada badan oo soomaaliyeed degan yihiina bulsho ka socotay magaalada offenbach magaalada daarmishtaad iyo qaybo ka socday magaalada frankfort ma isla soo qaadeen in laga baxo in koox kastaaba magaaladeeda ay wax yaroo ama urur yar ku samaysato oo magaaladooda oo keliya muxuu ahaye frankfort iska noqda ama muxuu ahaye ka jawaabi kara baahidooda oo la sameeyo urur intan ka ballaaran oo ururada jarmalka ama gobolkan haysan ugu yaraan isla iman karaan horta runtii aad iyo aad baan horta u mahad celinayaa oo aan uga mahad celinayaa jaaliyadihii kasoo qayb galay codsagaygana aqbalay waxaa ka mid ahaa castle waxaa ka mid ahaa daamishtad waxaa ka mid ahaa offenbach kuwa kale waxaan jeclay inaanu kusoo casuuno laakiin weli noomay suurtagelin waqtiga ah awgeed qaar kalena waxaanu isleen kusoo casuumay horta waan uga mahad celinayaa aqbaltaankii ayna aqbaleen dadkii kasoo qayb galinay iyaguna wuna mahad celinaya aada bay u mahadsan yihiin laakiin hawshaas haa kulli waan waxbaan iskala yar taabanay laakiin waxaa noo dhiman dhaqaajinteedii iyo bal sida horta anagu
aan iskula fahmi lahayn inaan group whatsapp marka hore samaysano wixii ka wada hadalo tan kadibna aanu ka dhigno bal waxa weeyaan wax talada oo shaqeynaya oo wax federaal ah kulitaa haday noo suurto gasho waa samaynayna iyaguna kulli waa ku dhiirigelinaya codkayga haday maqlaan waxaan oran lahaa iyo cid kale anaga intaa ka baxsanba bal horta haysan aan ku midowno den gobolkan haysan markaan ku midowno ayaynu gobolada kalena aan u tagi karnaa marka kulli waan raadinaynaa inta kale farayn kale osaguna waan ilaahay magaciisa waxa jiray aan maalin dhaweyd la kulmay oo Soomaaliya iyagu laftirkooda kamay soo qayb gelin oo hawl awgeed iyo yar fogaan laakiin waxaan sal soo qaadnay dalada inaan wada sameyno inaan sameyno insha Allah. Markan eegno dalka Jarmalka, Soomaali 4 meeyo kun lagu qiyaaso ayaa degan. Bulshada cusub ee soo degtay ama timaaday ama dadka Soomaaliyeed ee magangelyada weydiisay dalka Jarmalku daayir bay u badan yihiin. Tirada inta leeg sanadkii dhaweeyto inta loog yahay 12 ruux ayaa siyaabo kala duwan dadka siyaabaha kala duwan u dhintay kamid ahaa sida dad tarana jireen, kuwa baabuur jiiday, koomeydkooda laga helay cusbitaalo, koomeydkooda jeelasha laga helay, kuwa iyagu istooriyeeyay. Tafraaru qari haduu sii socdo iyo jaaliyadahan yaryar ee magaalooyinku ka dhisan ee aan lahayn waxtay community guud oo midaysan oo xataa qofkani markuu dhinto dawladdii kula doodi karaya sababta u dhintay u weydiin karaya haddii aanay jirin oo aan dadkii wacyigelin lagu sameyn maxaa iman karay kulatay. Runtii waxa weeyaan horta waa san sheegay waxaa loo baahan yahay dalad, waxaana iman kara inaan dalaga cidbaliga wareynba nimadaamka ku dhimanayo kale imka inaan baalii sheegay talaagada wuxuu ku jiray waxa weeyaan 4 bilood cid allaale iyo cid waxa weeye ka wareysana ma jirto. Marka waqti dambe la ogaaday, marka taas way dhacaysa weli way soo badanaysaa qofkii Soomaaliga ha u dhimanaya laakiin maxuu u dhintay cid iska weydiinaysaana ma jirto. Sidaa awgeed in haddii la helo dalaayad xoog weyn waa muhiim, taasoo imanaysa qofkiin dabagal lagu sameeyo. Imanka tusaale ahaan oo fog kale, nin waxaa dhacday waxa weeyaan bajeel baa lagu xiray wuu dhintay, wuxuu ahaa wadamadan kale Afrikaanka, ninkii waxa weeye dee farcaynkoodii baa u dooday, dee waxa la ogaaday in si khaldan ninkaas u dhintay. Marka haddii waxa weeye wax shaqeynayo muhiim oo guul lahalo kulli waxa weeye way imanaysaa in la isweydiiyo dadka dhintay Soomaaliyeed maxaa sababta u dhinteen, waa maxay wax badani markaas ay soo bixi karaan. Laakiin ilaa hadda wax union ah oo taa ku fikiri kara ma jirto dalada, laakiin insha Allah way imanaysaa. Waxaa jira urur kale oo magaalooyin kale ka dhisan, maanta urur baad aasaasteen community badani way degantay magaaladan Fulda, maxaad ugu baaqaysaa ururada kale si loogu midoobo dhibaatooyinka jira ama kuwa soo socda loogana hortago in dayac badan ku yimaado bulshada? Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto oo ole waliba waxa weeyaan farcayn kuwan lahaynaha samaystaan kuwii kalena waxaan ugu baaqayaa waxa qurux badan innagu inaynu samaysano dalad, fadlan codsigaygaasna tixgeliya si aynu markaas kugu iskula xidhiidhi layna insha Allah waynu samayn, hase yeeshee ku talagala inaynu samayno dalad guud insha Allah bismillaahi kariim. Taasan kula tan lahaa guntii gabagabadii magaaladan Fulda dad badan baa degan, kuwa badan oo aan maanta kasoo qayb gelin way jiri karaan kulankii ama daafurkii barnaamijka community-ga. Dadka maxaad hawada u marinaysaa, qaab maa loo wada shaqayn karaa, maxay se ku kala duwayhiin in tafaraaruqi hore la sii ahaado oon bulshada iska warhaynin iyo in midnimadan la xoojiyo aad maanta samaysa? Runtii horta waxa weeye reer Fulda aad iyo aad bay u mahadsan, waa dad aad u wanaagsan u dadaal badan, dee qofka hawl buu yeelan karaa, shaqo yeelan karaa, hawl guri buu yeelan karaa, kulli
موتو ماتشورتي قوي مادين لكن حتى انت مقنا دوا ورجلو وين سوسي يعني هاولكم مقيهين يعني وحوي ان هاولكم مقيهين وين سوسيين مركا ان هورتفل دي الحمد لله رب العالمين وي اركا وي كور احسن توحي رايا كسور جيدنا كل وحن ديارنا هنا انه هلكود كنت كنق قنحنا تصواتها تلبات تفرارق رنتي إني نجا بدن وينو سمايني لكن لو ما بحنا مانتا مانتا حلو بهي هي متنمو يوم بينو وحن كقبل حبيه كرنا وحن فريا مدن ميشن في الدكونول إن نسكيل لو نسيا صديه دلكين كده حشري سلك هلكن وقالنا إن أنا برتين نكون ولاي عروتين نكون ديمان دانو عروت نكون دالي دانو هلكن نو حويين أينو joogi doono sida uu geed halkan ba ina horan inaan wax ka wada qabsano marka taasan oran insha Allah bismillaahir kariim inaanu islaana fahanta in aad iyo aad u maatay hay gudoomiyaha jahliyada Soomaalida magaalada Fulda ama Somali community Fulda in chama alhamdulillah oo aan waraysigan kula yeelanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Fulda tan iyo intaan ku kulmayno waraysi sidan oo kala waaniga sakhriye jeelaniya iyo abdulqadir oo dhinaca kamarada ee iga caawinayay waxaan dilay assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh afkarta wanaagsaniyo aqoonto laysu buro waxa gullagu hanta umadku horow marta afkarta wanaagsaniyo aqoonto laysu